dhan kuma haysee hooyoy arigiina waa kan wuu sii socdaa wuu sii tegayaaye arigii meelahan buu hadda sii socdaa arliga weyne ka maartay ka maartay ka maartay gacantayda ku socdaa gacantayda ku socdaa gacantayda meelaan gacantayda ay ku leedahay haaji gelmi barwaaqadaas xoolii iga kala tageen xoolii hal lama arko mid lama hayo kulli barwaaqadaas arkiisid ba hal walba wargeela soo celin wargeela geelasha ka reeb wargeela barwaaqada aad u jeedid geeli wargeela geelasha ka reeb nagata wiilka waa diidayba xoolihii dhammaan wiilku waa iska dhalinyaro wallahi halkaas baan ka arkay dhangada aad ku dhufatay iyo siduu dhabarka u qabsaday wallahi si xun baad yeeshay wiilka ha iska dilin asagaa kuu ciidanaya catibo ahe ha iska dilin wiil maya sareedo inaad yar sareedo sareedo waa runtaaye horta waxaan waa balaayadu maaragtay sidoo wuu ku fiican yahay xoolaha markaa tiraahid oo markaa canaanatidiyo wuxuu maaragtay dhegihiisu dhaga xun ma aha laakiin soomaada garan laakiin in aad eray ninkan maaragtay ninkan mid ma aha laakiin bal warka wiilku wuu fiicnaaye baryahan ma aqaan wax kaaga dhacay nin dantiisa ka adago hawsha aad u dirtaaba daf la yiraahdo anigii asaga baa meeshaasna xoolihii ag taagan islaantina waa naga hadda berigii waa naga kala tagnay alxamdulilah ta adiguna waa ku ogaayo waa ti la naxriisay waa sagii dhintay soomaada garan habarqabahaas baa hadda iga laga soo saaru ahaa ahay waa runta ta bal iga warantaa yaroo dushaadana hadda bal saar way iska fiican tahay oo maanta sibay u yaraa way caajis baan ka dareemay waan gartay ogaa laakiin arag waa iska gabradaayo waa barwaaqo barqadarg berigii waa naga islaanta kala tagnay soomaada kale inta ka dambaysayna marna jiidaal baa ku jirnay barwaaqadaa ilaahay dhigay alxamdulilah waa ku nimcaysan wuu ficnaan lahad inaan maaragtay fadhigaan fadhi ka qurux badan inaan gurigu mar isugu nimaadno oo halkaa ka sheekayno wuu ficnaan lahayd oo markaan leeyahay sagal roobood da'ayo dhibicdiisa soo simay oo saaca bixiyo dhirtu ubaxa saarto ay tahay saman barwaaqa xareedina sasumayso caaniya sareedoy soor lagugu talagalay iyo subaga sixinka ah mana rabo waan saluugo mana rabo sina miyadu oran lay hadda waa sina horta seeflabodow sahal qaado maahoo sooryaduba mar bay tahay sun laguu walaaqiyo sixir lagugu talagalay inuu jooga sababta ee hadalka iisaafo in adeer sarbeebta iga daa anigu sarbeebta kuma fiicniyo iga daadadka hore wy geed 30 sano iyo jiray 8 sano oo soono wacan iyo ku yaal hawdsalkiisii oo balse saxal haleeliyo jiidaalku silic biday oo awal suurad wacan laha hadday samaato rabbigay raxmad keeno siduu yuhaa dhaami lahaa harsashada salkiisa sidee baa u aragtaa hadda suurad wacane ubixi ku sifoobay quruxdoo sumad geedka u ahaa maantuu ka soo go'ay siduu ciidda ugu dhacay mir dul saaran kama goy waan gartay horta sareedoy de horta sidaas horta way noo ahaanaysaa soomaada garan waana wada joognaa socod baana ku kulannay soomaada garan socod baan ku kulannay in adeeray way noo casaradi markaan maaragtay geela xoogaa sidaa usoo rogo insha allah bal guriga waan imaanahawaa iska roonaydeen sida kale alxamdulilah walaal alxamdulilah iya waaba tii aan u baahnaa islaantaan waa la gaartaa reerahooda waa reere la gaartay waaba reeraha qoriga maadhiinka ah geela iyo qoriga maadhiinka iyo faraska laga bixin jiray wey mawjeed geraarada ku riday oo dhan se uga jawaabtay wali iyo bili ma taasoo kale bacada iyo bili meelay marta waa mar